kusoo dhawaada warka duurnimo ee sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare ku meelka furdaa wararka ugu dambeeyay waa duurnimo axada khudbad xasaasi ay ino soo socdo fadlan ala joog cali mahdi iyo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed saddexdii hore madaxweyne ee dalka ayaa kulmay isla markaasina filo soomaaliya ayaa gilgilantay kadib markii xaaladda doorashooyinka ay ka hadleen saddexda madaxweyne magaalada muqdisho degan isla markaasina mucaarad xooggan ku ah dowladda federaalk soomaaliya maanta fila soomaaliya ilaa xali lagama jiifan madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo cali mahdi ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada muqdisho waxa ay ku booqday madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed iyagoona kala hadlay arrimaha dhowr ah isla markaasina ay la xiriirtay arrimaha doorashooyinka xasan sheekh iyo sheekh shariif maxamuud oo hadda hogaamiya xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynihii hore cali mahdi maxamed ugu tagay salaan iyo is-xog wareysi waxayna si qoto dheer uga wada hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaalla samatabixineed ahi oo ku aadan xaaladda uu dalka iminka ku jiro sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran isla markaasina ay soo faafiyeen qoraalka ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ee si gaara uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli mugdi ku jira hanaanka loo marayo iyo kala aragti duwanaashaha baahsan ee ku aadan arrimaha iyo curdinimada hanaanka dowladnimo ee dalka isla markaasina si weyn halkaas isku xog wareystay madaxdani ayaa sida lagu sheegay qoraalka isla qaatay in laga hortago dhibaato kasta oo ku imaan karta habsami u socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda soomaaliya taas oo u baahan in laga hortago si looga baaqsado khataraha soo wajahi kara mar kale dimuqraadiyadda soomaaliya iyo nabadgelyada ummadda soomaaliyeed waxyaabaha sida gaarka ahi uga wada hadleen madaxweyneyaashii hore ee dalka waxaa ka mid ahay inuu miro dhalo shirka u socdo beesha mudulood waxaana la dhiirageliyey in shirka noocaasi ahi oo bulshadu uga dashanayso aayaheeda la xoojiyo lana gaarsiiyo heer ilaa qaran sidoo kale madaxda ayaa isla garfeeyey baahida loo qabo dib u heshiisiin dalka ka dhacdo guud ahaan sida ummadda soomaaliyeed mar kale ugu dashadaan aayahooda gaar ahaan arrimaha taagan oo ka mid yihiin doorashooyinka lagu wado inay dalka ka bilaabaan dadbayaaqada sanadkani ugu dambeyntii kulankaasi waxaa lagu falaqeeyey shirka beesha mudulooda ugu socdo muqdisho iyo in baahi loo qabo in la dhiirageliyo habsami u socodka ayna gaaraan heer soomaali oo dhan isku yimaadaan si kastaba ha ahaatee beesha mudulood ayaa 15-16 kulansan gebi ahaantoodba inay halkaasi ku kulmaan shirkaasi oo aada u doonaysa filla soomaaliya inay baajiso hase ahaatee ma baaji karaan maadaama saddexdii madaxweyne hore mudulood oo idil ay kasoo qayb galayaan siyaasiyiinta waxaa ka mid ahay siyaasiyiinta kasoo jeeda mudulood ugaaska iyo imaamka guud ee beesha mudulood gebi ahaanba halkaasi ayay kusoo shiri doonaan shirkaasi ayaa filla soomaaliya qalqal geliya isla markaasina malaayiin doolar ama lacaga aad u fara badan ku bixinayaan sidii halkaasi loogu baaji lahaa si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta oo ka mid yihiin saddexda madaxweyne ayaa garab istaagan isla markaasina shirkaasi kasoo qayb galaya wixii kasoo baxa kulankaasi ee beesha mudulood dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale madaxweyne farmaajo iyo safiirka jayna oo ka shiray xiriirka taiwan iyo somalilan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha shiinaha ee soomaaliya mudane khin chain isla markaasina ka wada hadlay arrimo xasaasiya madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee soomaaliya iyo jayna sidoo kale labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee soomaaliya iyo shiinaha madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa la wadaaga danjiraha shiinaha in soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiib ka nahay ee shiinaha dhankooda dowladda shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka taiwan ee ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka soomaaliya danjiraha shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda shiinaha ugu go'an tahay dhowrista qarannimadooda iyo midnimada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo dalbaday aqalka sare cabdixaashi in lala heshiisiiyo isla markaasina sanataro xooggan adeegsaday wadahadal u bilowday madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada golaha aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii uu furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka soomaaliya 6-dii juun ee bishii lasoo dhaafay isla markaasina madaxweyne farmaajo aada loogu
qayliyay isla markaasina fariintii halkaas laga dhex daaray. Dhowr qof oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa warbaahinta qaar u sheegay in xildhibaano kala taabacsan guddoomiyaha cabdixaanshi cabdullaahi iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay wadaan dadaallo xal loogu raadinayo muranka labada dhinac oo shaqadii baarlamaanka saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaasina in muddo ah la isku dayay in la furo, islamarkaasina filla soomaaliya sanatare laga soo abaabulay halkaasi ku baajiyey. Dhowr kulan oo aqalka sare qaban lahaayeen ayaa waxaa arbushay sanatare ku xiran filla soomaaliya oo laga soo adeegsaday oo kasoo horjeeda sida cabdixaanshi uga hor yimid madaxweyne farmaajo, islamarkaasina gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in uu aqalka sare sii shaqeeyo. Waan iska aragnay sidii arrintani loo xalin lahaa, dadaal fiican ayaana noo socdo, aniga waxaan aaminsanahay iyadoo arrinta aan laga xalin in filla soomaaliya xildhibaanada saaxiibaday ahay ee kulamada diidan in aan la xalin karin, waana wadnaa dadaalkaasi, ayuu yidhi sanadka ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee lala hadlay oo sheegay in aqalka sare hadda aysan jirin wax shaqo ahi oo horyaalla oo aanan ka ahayn hal sharci oo soo gudbiyeen golaha shacabka, taasina ay qayb ka tahay xirnaashaha fadhiyada aqalka sare, islamarkaasina aan iminka la doonayo in dib loo furo. Si kastaba, aqalka sare ayaa doonaya in lasoo mariyo dhammaan sharciyada la xiriira xeerka doorashooyinka ee golaha shacabku ansixiyey, balse guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo gacansaaro leh filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaasi. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore madaxtooyada Soomaaliya ugu eedeeyey in ay ka dambeeyaan khilaafka golaha dhexdiisa ahi, islamarkaasina sanatarada qaar lagu amray in aysan tegin fadhiga baarlamaanka aqalka sare, halka kuwa la eedeeyeyna ay guddoomiyaha aqalka sare ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, mar uu isku dayay, dhowr mar ay isku dayeen aqalka sare inay fadhiistaan, ayaa sanatarada ku xiran filla Soomaaliya gebi ahaanba ay imaan waayeen fadhiga sidaasina uu ku baaqday. Dhinaca kale, Sheikh Cali Wajiis oo ka digay hal arrin oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, Sheikh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021, Sheikh Cali oo si weyn u difaaca madaxweyne Farmaajo iyo Kayre, Sheikha ayaa sheegay in dalka uu khatar gelin karo haddii aysan dowladda dhexe xilligan loogu talagalay ay qaban doorashada dalka, sida oo kalena aysan tanaasul sameynin mucaaradka islamarkaasina isa soo horfadhiisan. Sidoo kale waxa uu ka digay dalka inuu firaaqo galo ama dowlad la'aani uu noqdo marka uu dhammaado muddo xileedkii madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheikh Cali Wajiis ayaa sidoo kale xusay in looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay sameeyaan dadaallo ballaaran oo la isugu soo dhaweynayo dhinacyadaasi si aysan u dhicin fawdo iyo qalalaase siyaasadeed oo hor leh, ayuu yiri. Khatarta la wajahayo waxa weeye haddii dowladda hadda jirta aysan xilliga loogu talagalay oo sharciyadeedii 4 sano ahayd aysan doorasho ku qaban, ragga mucaaradka iyo siyaasiyiinta aysan soo tanaasulin oo aysan ogolaanin muddo inta la eg hala ekaatee inta la xaliimo yaray sheegtay ha noqoto ama ka yar ama ka badan muddo loogu talagalay in doorasho ay dhacdo, noocee doonta ha ahaatee aysan ku heshiin madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka, markaasi firaaqo ayuu galayaa. Waana khatar taasaa marka u baahan in qaybaha bulshada, culimada, ganacsatada inay ka shaqeeyaan in la isu soo jiido siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe hadda talada haysa intaba si dalka khatar u gelin, ayuu yiri Sheikh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, islamarkaasina filla Soomaaliya ku xiran. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadka iyo kan xigaba 2021-ka, waxaana sidoo kale jira isfahmi waa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka aad u xoogan.